بسم الله الرحمن الرحيم كلن تو ونكسن داود يا الهلكني وودن كتيفي واتكدا ودن تن وركي ودن بعالمك قدبدان دين هينانا وحا او دورون aadan madawbe oo jeediye codsi cusub oo ku saabsan doorashada madaxweynaha gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha oo war cusub soo saaray danjir madiira ma tagay mise wali hawshiisa ayuu si caadi ah u wataa shir caalami ah oo uu ka qayb galay iyo goorta markab ka mid ah kuwa ugu casrisan ruushka oo lala helay isla gantaalihii lagu quusiyey markabkiisii hore weerar halis ah oo qarbudaad ah oo laga fuliyey warshad muhiim u ah ciidamada ruushka iyo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada iyo anigoo iska oynaya oo ay nimani ii fagfakanayaan ayaa waxaa ii timid haweenay sheeko cajiib ah qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawadantaan taariikhdan waxa ay ku beegan tahay 6 May 2022 iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan aynu ku bilowno marka hore gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Madobe oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka wada hawlaha doorashada ayaa markan la kulmay qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah kulanka oo ka dhacay hooyga oo Sheikh Aadan Madobe ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay kaalinta ay ururada bulshada rayidka ay ka qaadan karaan arrimaha doorashada madaxweynaha dalka gudoomiye Sheikh Aadan Madobe ayaa ururada bulshada ka codsaday in ay kala shaqeeyaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorashada madaxweynaha oo lagu ballansan yahay 15 May ee sanadkan ururada bulshada ayaa gudoomiyaha baarlamaanka u ballan qaaday in ay garab ku siinayaan doorashada inta ay awoodaan waxa ayna gudoomiyaha cusub uga mahad celiyeen waqtiga uu gelinayo doorashada sidoo kale gudoomiyaha ayaa ku booriyay bulshada rayidka ah in ay kaalintooda horumarineed ay si laba jibaaraan si ay dalka een looga bixiyo xaaladaha khatarta ah ee uu wajahayo gudoomiyaha golaha shacabka ayaa tan iyo markii la doortay kulamo kala duwan oo ku saabsan arrimaha doorashada ka wada magaalada Muqdisho iyadoo een muddo kooban ay ka harsan tahay doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya doorashada Soomaaliya ayaa waxa ay soo jiitamaysay muddo hal sano ah waxaana ugu dambeyn suurtagashay inuu dalka yeesho baarlamaanka iyo waliba gudoomiye taasoo dalka ka badbaadisay firaaq dastuuri ah gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliyana Cabdiqani Giirle ayaa sheegay in muddada 10 maalmood ah ee soo socota ay ku qaban doonaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayna ku filan tahay murashixiinta inay isku diyaariyaan gudoomiyaha oo wareysi siiyey warbaahinta islamarkana la weydiiyey sida muddadaasi kooban ay ugu qaban karaan doorasho ay ku tartamayaan ku dhawaad 30 murashax ayuu yiri waxa aan tix raac ku sameeyey tii gudoonkii baarlamaanka oo tiradu intaasi ka badneyd waqtiguna uu intaasi aad iyo aad uga koobnaa waan isbarbar dhignay waxaana noo soo baxday in ay ku filan tahay waqtiga aan u qabannay mar wax laga weydiiyey waxa u qorsheysan in ay sameeyaan haddii doorashadu ay ku dhici weyso waqtigii ay u qabteen ayuu ku jawaabay insha allah waa ay ku dhici doontaa murashixiinta tartamaya waa la yaqaanaa waa isku kay dul saaran yihiin mana jirto waqti aan anigu lumiyey murashixiinta iyo xildhibaanada dhan way ogol yihiin waxaan xataa la shaqayn karaa habeen waxa naga qaldan ma jiraan haddiiba ay noo joogaan murashixiintii in gudoonkii baarlamaanka iyo xildhibaanada ilaahay kama rajaynayo dib u dhac iyo in waqti aan qabanay ay wax ku dhici waayaan gudoomiye cabdiqani ayaa sheegay in ay ku guda jiraan xalka xildhibaanada laga soo kala doortay ceel waaq iyo garbahaaray si aysan mar kale u dhicin isqabqabsi iyo in ay saameyn ku yeelato kulanka lagu dooranayo madaxweynaha soomaaliya cabdiqani oo wax laga weydiiyey cidda ay murashixiinta ayn u dacwoonayaan haddii ay ku qanci waayaan natiijada doorashada ayaa yidhi waxaa jira habraac diyaarsan oo doorashada lagu gelayo mana jiraan wax naga qaldan waddanka doorashooyin badan ayaa ka soo dhacay tii ugu horreysay maahan wax walbana waxa ay ku socdaan sidii hore oo la casriyeeyey ugu dambeyntii gudoomiyaha ayaana caddeeyey in doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay ka soo qayb galayaan xubno ka soo jeeda beesha caalamka iyo qaybo kale oo bulshada rayidka ka mid ah waa tahay ra-iisul wasaare maxaa xuseen rooble ayaa amray inuu dalka 8-4 saac gudahood uga baxo wakiilka gaarka ah ee midowda afrika francisco madiira kaasoo sida ka muuqata cod sir ah oo laga duubay dhex boodaya arrimaha gudaha soomaaliya oo ay tahay inuu dhexdhexaad ka noqdo dowladda soomaaliya waxa ay u aqoonsatay wakiilka midowda afrika ee soomaaliya danjire madiiro in uu yahay shaqsi aan dalka laga rabin isagoo ku lug yeeshay arrimo ka baxsan shaqadiisii wakiilka midowda afrika waxa ayna faraysa inuu 8-4 saac gudahood dalka isaga baxo ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Roble ha yeeshee isla bartamihii bishii Ebril gudoonka midowda afrika muuse faki maxamed ayaana ku gacan saaray ceyrinta madiira oo ay taageero furan u muujiyeen iyagoo sheegay inuu ka sii shaqayn doono dalka soomaaliya walow maalmo kadib la sheegay in la diyaariyey danjirihii bedeli lahaa madiira ha yeeshee danjire madiira ayay muuqataa inuu weli hawshiisii si caadi ah u wato isagoo ka qayb qaatay kulan ay darraad yeesheen golaha nabadda iyo ammaanka midowda afrika
oo ku tusmaysan kalfadhigii 1980-aad isla markaana qabsomay 4 Maajo 2022-ka kulankan ayaa lagu gorfeeyay weerarkii argagixisada ay ku qaadeen saldhiga furin horaadka ah ee howlgalka midowga Afrika ee kumelgaarka ee Soomaaliya ee Admis ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dhaca koonfur galbeed ee Muqdisho ee ka dhacay 3 bishan hadda aynu ku jirno. Golow waxa uu dhageystay kelmadaha furitaanka wakiilka joogtada ah ee Jamhuuriyadda Cameroon u fadhiya midowga Afrika ahna gudoomiyaha BCSA ee bishan Maajo 2022-ka Danjire Churchill Mbuona Munono hadalka uu jeediyey ergeyga joogtada ah ee Jamhuuriyadda Burundi u fadhiya midowga Afrika Danjire Willy Nyamita iyo warbixin kooban oo xogsiin ah uu jeediyey ergeyga gaarka ah ee gudoomiyaha guddiga midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa Admis Danjire Francisco Madira ayaa lagu yiri qoraal rasmi ah oo ka soo baxay midowga Afrika. Waa tahay markabka casriga ah ee Admiral Markov oo ah markab ruusha oo ah dabaqadda Admiral ayaana lagu soo warramayaa in lagu garaacay gantaalaha leedka maraakiibta ee Neptune isagoo maraya badda madow. Inkastoo aan ilaahay hadda la daabicin sawirada markabkan, haddana dayuurada badan oo samatee bixin ah iyo maraakiib ayaa la sheegayaa in ay u gurmadeen markabka oo la rumaysan yahay in uu gubanayo sida ay faafinayso OST. Haddii ay runtahay, tani waxay noqon doontaa markabkii ugu casrisanaa ee ciidanka badda Ruushka leeyihiin ee loo saaro amaba loo diro dagaalka Ukraine. Markov ayaa sidoo kale ah meel laga rido gantaalaha Calibra ee Kruska ah, waxaana loo adeegsadaa weerarada ka dhanka Ukraine. Waxa kale oo noqonaya markabkii labaad ee weyn ee ay duqeeyaan Ukraine oo horey u quusisay markabkii Moskova oo ah calanshidihii badda madow ee lala helay isla gantaalaha Neptune ee ay Ukraine samayso. Waa tahay Ruushka ayaa u muuqda mid wajahaya weerarro isa soo taraya oo qarbudaad ah oo ka dhacaya gudaha dalkiisa, kuwaasoo ka dhan ah kaabayaasha ciidamada iyo kaydadka shidaalka iyo meelo kale ee dagaalka Ukraine darti ah. Weerarkan ugu dambeeya ayaa lagu qaaday warshad sancaysa kiimikada iyo walxaha qarxa oo ku taala Drisag, taasoo uu dabku baabi'iyey balse aan ilaa iyo hadda la xaqiijin sababta keentay dabka. Warshaddan ayaa sidoo kale samaysa hubka kiimikada ayaa inta badani bas beeshay maadaama ay ka buuxaan walxa dabka caawinaya. Waxaa dadka dabkan ku dhintay lagu magacaaba 3 qofood oo kala Silvana Bartukona iyo Olga oo 43 jir ah iyo Oliana Franta oo 36 jir ah. Muuqaallo kale oo soo baxaya ayaa muujinaya in qaraxyo macmal ah lagu weeraray xafiiska diiwaangelinta ciidamada Ruushka xilli la sheegayo in Vladimir Putin uu ku dhawaaqi karo dagaal furan oo ka dhanaa Ukraine 9ka bishan hadda aynu ku jirno oo ah maalinta dabaaldega ee guusha Ruushka maadaama uusan awal dagaal ku tilmaamin weerarka Ukraine. Ugu dambeyna 2007-dii ayaan u qaxay ceelasha biyaha anigoo aan beerkayga beer iigu helin oo 5 caruur ah haysta. Baabuurka aan raacay waxa uu u kiraysnaa oday hantiile ah oo gabadhiisa aan kor iskaga noqonay. Si qasab ah iyo toogsi isku daran ah ayaan gaarigii u fuulay in aan ka degana waan diiday darawalka iyo kirishbooyga. Midba mar ayuu ii soo baxbaxsanayay balse anigu dhegjala qumaana siinine hal kursi ayaan inta isku aruuriyey hoos isaga foorarsaday. Naag uu ninka gaariga u soo kiraystay qabay oo qof aad u fiican ahayd ayaa inta soo gashay oo ay aragtay nimankiio qaylqaylinaya indhaha ku dhufatay oo tiri war gabadha daaya duf alle idinku baxshee maxaad uga oohinaysaan masaakiintan. Markaan arkay inay qof ii naxariisanaya tahay ayaan afka iska furtay oo ohintiidii halkii ka sii watay. Markaan aanbabaxnay aad ayaan u farxay waxaana Ilaahay ugu mahadceliyey inuu aniga iyo ilmahaygiiba madficii naga soo dhex saaray. Balse markii aan ku dhowaanay magaalada Afkeeda ayaan haddana dareemay murug iyo inaan ceelasha cidna ii deganeen lacagna aanan haysan. Markii gaarigii aan ka deganay laamigii dhinaciisa ayaan iskala istaagay ilmihii hareeraha jidka ayaana labada dhinac u eegay meel aan u dhaqaaqana waan garan waayey. Miis hilib ah oo meesha u dhowaa ayaan inta istaagay waxa aan ku iri ninkii iska lahaa adeer ii ogolow inaan meeshan agtaada ilmaha fariisiisto. Nin fiican ayuu ahaayey kartoon yar ayuu inta ii soo qabtay hoosna ugu foororsaday dhowr mukulaal oo meesha hilib ugu cunayey si uu uga bixiyo ayaan anigoo iska dhigaaya qof marti ah oo ka xishoonaya in mukulaashan iga soo horreysay dartay miiska looga hoos bixiyo ayaa ninkii ku iri adeer iska dhaaf geeskan ayaan ilmaha ku cariirsanayaa wayna iska fariisanayaan aniguna magaalada ayaan gelayaa bal inaan helo qof isiisa buush iyo agab aan ilmahayga iyo aniguba aan ku noolanno. Qisadan waxaa noo soo dirtay gabar ku xiran wadanka TV. Warkaasna wuxuu ugu dambeeyaa warkii wadanka intaynu ka gaarin warkayaga xigana waxaan kaga tegayna guriga gobonimo.